wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka soomaaliland xasan maxamed gaafadi oo ku sugan magaalada barbare xarunta gobolka saaxil ayaa markii uu horeysay si qoto dheer sharaxaad uga bixiyey mashruuca horumarinta degmada barbara taasoo ay maal gelinayso midowda yurub oo maalinimadii shalay si toosa loogu daahfuray degmada barbara mashruucaasu waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran saddex bilood iyo badhna adyaalayaadu socon doona adeegyo badanna uu fulin doono ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha guud maamulka qashinka iyo adeegyada bulsho oo kale mashruucani sidaa u ogtihiin waa mashruuc dacayad rakhiisa laga fuliyey oo dowladda muqdisho ay ka fulisay ay markii hore ku bilowday oo ku magacowday in la yidhaahdo nin dhintay oo xamar meyarka ahaa in loogu magac daro yeruusow la yaho oo dabeedna mashruuca laga daahfuro magaalada muqdisho waxay dacayd iyo been abuur ay sameeyeen alxamdulilaahi maanta waxaa dhacday inay iska soo gaabatay oo iska soo gebagabowday beenta maantana halkan ay ku kala saxeexdeen wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo safiirka eu mashruuca halka ay ku wada saxeexdeen oo ku kala saxeexdeen iyadoo goobjoog ka yihiin xubnaha xukuumadda ee faraha badan ee heer degmo heer gobol iyo heer qaranba leh iyo shacab badan oo kasoo qayb galay waxa weeyaan maanta mashruucaasu waxaanu ummadda iyo shacabka reer soomaaliyeed u sheegayna haddii mar laydinka waswaasiiyey oo been laydin sheegay maanta waxay indhihiina ku aragteen mashruucii wasxeexiisii iyo daahfurkiisiiba uu barbare ka dhacay oo jamhuuriyadda somaliland iyo midowda yurub ay ku kala saxeexdeen sidoo kalena wasiir gaafadi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu jawaabaad kaga falceliyey shax cabiresa sami qaybsiga mashruuca horumarinta soomaaliland ee lagu magacaabo s d f taasoo labadii cashe u dambeeyey baraha bulshada si weyn looga hadalhayay wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay janjuskaasi waxaana uu hoosta ka xariiqay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ku lug lahayd been abuurkaasi waa sidoo hadalka u dhigay marayay maxaan ku dhahday social media marayay shax inaan wariyaha soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qeybiyey mashruuca la yidhaahdo s d f ama mashruuca horumarinta somaliland oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba intaay ka heshay waxaan ummadda iyo shacabka somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha arrin saliya baartoonmale maaha arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin markaa ninka shaxdaa soo dhigay khalkhal iyo been abuur ballaaran ayuu geystay iyo dacaayad iyo waraan jirin waxaanay tahay inuu isagu ka jawaabo meeshii uu ka keenay waa iska sahlantay qofku inuu war ahaan waxba ka jirin sheego laakiin dee waa lagula xisaabtamayaayo waa inuu buruuf garayaa oo caddeeyaa xogtaasu xaqiiqadeeda cabdirashiid roob lacadare universal t v barbara